السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحيران جنالكي قنوشك صوماليا مالك سجوكتان السودو واذا مركو قوهر ريسوه سند عصب سند وناكسن وكودي بيش كواد لبادكون إلا باتني كوغا جنالكا نوشك صوماليا هذا هال سنة يجر صدي وحان سمي سدح دي بيش جنوري سلام مركان فيديو قوهر ري وحان سوق لي سدح دي بيش جنوري سند كي لبادكون إلا باتنكي سند أيو جرسدي ما شاء الله سان رجينا داد بدن أيها كفا إذيستي عشرة دا أسوق قلنا أي نوشكها أما نرويجها وانا إذنها بليين أيها انت جنالكاس كوحيران سبسكرايب تري وحكا براتي عشرة دا داوة لسعوتو محي هذي سيدا أي قرب استهاكتين أد يأد بان إذن كو سلامي أنا دنكو فرح سنة هاي وحان رجينينا جانق عصب يا سندق عصب النوبلاو دي إنو قير إله نوغر ديغو أنا غانا نقونا كوي كفا إديستا وقتي غوضا وحفي عانا كو قبسة دينا نقونا انتا سديان كو قدبو ماانتو حان قادنينا عشر كميد عشر دي غراماتيغا عشر كينانا وحو نقونا يا سيدان وحان قادن دونا سيدان لو استعمالا أما فرق أو دحيو أفر إري وكلا سيل أوم لي كفيل فدي يو دار فو أفرتاس إري انت بدن دات كويس ويسكو قلدان أردي بدنو أردي دات إغاني سهادا قرون سكولها سؤال أي يسو ويدين سكريفت لغ مركي لسمينا وكالي سيدة جملة دان لور ديسو إنكستو آن عشر هوري أو سبجكشن يو كونجكشن aan kaga sheekeyay aan ku duubay laakiin haddana inaan kala dhigo ayaa laga socotay sida darteed waxaan rabaa maanta inaan kala dhigo waxa ay kala yihiin iyo waqtiga aad isticmaali kartid mid kasta si aad u xasuusatid aan hadii aan ku hormaro marka ugu horeeyso sell om iyo fody sell om oo fody a subjectioner som forklare en situation likevel og derfor adverbal som forklarer reaksjon. En markan lene hei, var subjection, ama var isku herre, sharraha i situation, معna halad markasi jirto, ay sharraha i an labadasi, og ah, en, inne badana ay soqatan waktiki sharrahaad. Tusalahan marka, ad araktid jimlada inne halad tahay, ama halad markasi jirto ay tahay, waxad gilinisa u adradinisa, labada xaalad ee qaadanayso sidoo kale likevel oo darfo adverbal som forklare reaction iyagana sidoo kale waxay la shaqeeyaan ama ay sharaxayaan reaction reaction marka iyada maxaa laha waxa laha falcelin ama qofkii inuu ficil sameeyay marka jimlada inay ficil jimla ficil tahay iyo jimla situation inay tahay ayaan kala baran doona iyada naftirkeeda for di oo darfor marka markay noqoto لنا لوجيسك وحالة ده جرو وآه لوجيسك وحالة ها وح عقل قلة معقولة يقول لوجيسك وحن معقولة مركب فدي ودارفور وحالة استعماله لبعض هذا مركب النقطة حالة لوجيسك حالة معقولة مركب النقطة أيات جلنيسا إن مركب النقطة ليكفل إيو سل أم iyagana waxaad gelinaysaa marka uu loogiska markay noqoto example there are needle var there are needle var waxaan dhahnay banaanka ayaan fiirinay subax markaan soo kacnay waxaan aragnay in jawiga oo aad u qurux badan waxaan dhahnay marka jawiga uu macaan yahay so jawiga uu macaan yahay macnaheedu waxa weeyaan situation waa xaalada ka hadashay in waqtiga uu fiican jawiga uu fiican yahay ka hadashay waxay noqonaysaa situation situation markay noqoto waxaan dhahnay waxa qaadanaya darfo iyo fodi so markay situation noqoto waxaan gelinayna jimlada xigto ayaa ficil noqonaysa marka laba jimlo isku xira mar walba waxaan dhahnay conjunction iyo subjunction waxay isku xiraan laba jimladood iyo eray iyo jimlada ay isku xiraan marka waxaan rabnaa there are needle var way fiican tahay hawada laakiin su'aal ayaa ka taagan ma dhameystirno hawada way fiican tahay laakiin aad u maxaa sameynaysaa inaad ficilki sheegtid waay marka ficilka marka wuxuu noqonaa reaction yay will go eat sidoo kale
halkan waa loogiska waay sababtoo ah waxaan dhahay jawiga aad buu u fiican yahay sidaa darteed waan baxayaa banaankan aadaya soo mar haddii aan jawiga fiican la qabsanayo banaanka aadayo loogiska la dhahaa waa wax macquul ah maadaama ay hawada fiican tahay waa baxa laakiin hawada haddaysan fiicneyn ma bixi lahayn sax soo waxaa la yidhahdaa loogiska la yidhahda marka marka ay loogiska imaatid jimlada u horeysa markay loogiska tahay jimlada u horeysa markay tahay situation markay tahay jimlada labaad loogiskaay noqonaysaa okay dee marka hadda waxaan sida situation say u kala galaysaan idin sheega dee anidilevar waa situation saan idin sheegay yai will go ut waa reaction labadaa inaad u kala fahantaan araba okay examplka labaad waxa weeyaan dee anidilevar waa hawo fiican likvel yai will ikke go ut hadda waxay imaaneysa uu loogiska macnaha negative ayaa imaaneysa hadda loogiska waxay ahayd positive waa wax macquul ah hawada jawiga wuu fiican yahay sidaa darteed anigu waan baxayaa laakiin hadda waxaa imaatay jawiga wuu fiican yahay laakiin si kastaba anigu ma baxayo diidma imaatay soo markasta oo ay diidma imaato loogiska la lahaa loogiska haddii jimlada ee loogiska tahay waa inaad xasuusataa inaad isticmaashid likvel inaad isticmaashid sababto loogiska aad isticmaalaysaa iyo sidoo kale sel om labadaas mar walba waxay qaadanayaan diidma markay jimlada tahay waa jimlada labaad waxaana xakumayso jimlada koowaad situation hadday noqoto jimlada labaad waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa reaction haddii jimlada koowaad ay reaction noqotana jimlada labaad waxay noqonaysaa situation mar walba sidaas ayaa jimlada marka ay noqoto in la isticmaalo afartan erey mar walba sidaasaa loo isticmaali karaa laakiin sida xaaladda ay u abaarayaan ayaa kala duwan okay isla jimladaas marka markaan situation iyo idin kala tuso situation siday noqonayso dee anidli var situationkii waay jawiga wuu fiican yahay likvel yaivil ikke go ut si kastaba anigu ma baxayo ama ha fiicnaato ama yaysan fiicnaanin midii socoto ma ahi marka halkaas loogiski waxay noqoto uu loogiskay noqoto korna waxaan kusoo baranay marka ay u loogiska tahay waxaan isticmaalaynaa selom iyo selom iyo waxaa isticmaalaynaa likvel marka mar haddii jimladii ay loogiska noqoto waa inaad labada erey markiiba soo qaadatid haddii jimlada ay positive tahana labada erey oo kalead soo qaadanaysaa oo ah fodi iyo darfor okay jimlada afraad tusaalaha aan kusoo qaadanayo waxay tahay kiwi a bili macnaha dukaanka kiwi la yiraahdo waa raqiis alaabtiisa adeegiisa okay maadaama raqiis ay tahay xaaladaasi raqiiska ah maxaan ku qiyaasnay ficil ma aha waa situation reaction ma aha waa situation waa xaalad darfor handler yai dar sidaa darteed ayaan uga soo adeegtaa kiwi okay marka xaalada hadda waxay noqotay negative ma aha waa uu loogiska waay hadda sababtoo ah waxaan dhahnay marka hore waxaan dhahnay dee anidle var likvel yai vil ikka go ut xaaladaas u loogiskay ahayd waa negative waa ogahay jawiga inuu fiican yahay laakiin si kastaba ma baxay laakiin hadda waxay tahay kiwiga waa raqiis alaabta dukaamada kale raqiisu ka yahay sidaas darteed ayaan adeega oga soo qaataa waa loogiska waay waana positive marka mar haddii ay positive tahay darfor handling yai dar hadday noqoto waa inaad isticmaashid darfor waa inaad isticmaashid ma isticmaali kartid likvel waan kasoo adeeganaa halkaas fodi waa inaad logiski isticmaashid okay isla iyadii markaan situation iyo u kala saarno waxaa la yirahda reaction kiwi billy situation ayay noqonaysaa darfor handled yai dar reaction ayay noqonaysaa oo ah handlingki inaan sameeyo ficil ah reactiona lahaa oo ah kiwiigi inuu bili yahay oo xaaladii ah okay waxaan dhahnay negative haddii ay noqoto diidmo waxaan isticmaalnay uu loogiski likvel iyo selom ayaana isticmaalaynaa positive hadday noqotay waa loogisk waa ogolaasho isla markaana waxaan isticmaalaynaa fodi iyo darfor waa muhiim inaad sidaa u kala fahantaan okay examplka kale haddii aan imaano kulligood aan kusoo isticmaalayo waxay noqonaysaa yai a sig
waa xaalad ayaan sheegay oo ah situation. Darfur skal yaay til tan lege logiska ayaa noqonaysa, waxaanu sanahay sida darteed dhaqtarka ayaan aadaya. Laba eray, laba jumladood oo labadaba positive ay noqonaysa, waa logiska ay noqonaysa markaas. Yaay aasiig liig vel skal yaay ikke go til legen. Tan waxay noqonaysa u logiska waa negative. Waan xanuunsanahay laakiin si kastaba dhaqtarka ma aaday. Okay? En han ble sig. Tan way ka duwan tahay kuwii hore marka. Han ble sig waxa soo hormaray inuu asaga jiraday. Inuu jiraday. Past waxa laga hadlaa oo la soo dhaafay. Han ble sig asaga wuu xanuunsaday fadhii sababtoo ah fadhii han yig uutn yakke. Sababtoo ah waxa uu banaanka u aaday isaga oo aan dhar aan jaakad haysan. Waqti qabow ahayd, baraf ahayd, banaanku aaday wuu soo xanuunsaday. So iyada marka fodi mar walba waxaa loo isticmaalaa wixii waxa sababay ayaa sheegaysa, ayaa loo isticmaalaya. Laakiin markastaba logiska ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale iyadana waxay leedahay xaalad iyo reaction. Yaay skal ikke legge may sel om kloka a tol. Yaay skal ikke legge may. Halkaas waxaa imaatay. Diidmadii ayaa soo hormartay. Markasta oo diidmada ay soo hormarto iyo markasta oo ay soo hormarto situationka ay soo hormarto si kala duwan idin sheega hadda. Marka ay diidmada soo hormarto jumlada hore ay diidma noqoto oo ay noqoto logiska ay noqoto sel om ayaad isticmaalaysaa. Marka jumlada hore ay positive noqoto jumlada dambe ay negative noqotana waxaad isticmaalaysaan leg well. Waxa ku cadeynaysa hadda marka jumladan yaay skal ikke leggemay ma seexanay si kastaba diidma ayaa noqota waa uu logis. Sel om kloka a tol maadaama ay saacadda tahay 12 habeennimo haddana ma seexanay. Soo marka haddii aad aragtid in diidmada jumlada diidmada ay soo hormartay ama xaaladda actionka ah ficilka ay soo hormarto sel om ayaad qaadanaysaa. Haddii ay soo hormarta situationka diidmada ama negativeka ay gadaal martina waxaad qaadanaysaa leak well. Yaay gor ut. Sel om de a kalt ute. En hadda meeshaan marka tii hadda waxay ku kala duwan yihiin situationkii ayaan soo qaadanay. En waxaana soo gashay yaay gor ut banaanka ayaan aadayaa. Sel om de a kalt. Hadda saad arkaysaan ficilkii ayaa soo hormaray. Sidoo kale xaaladii ayaa gadaal martay sel om ayaan qaadanayna. Sidoo kale markasta oo xaaladii ay gadaal marto situationkii uu gadaal maro sel om ayaad isticmaalaysaa. Oo xaalada ay tahay diidmo situationka ama sidaan oo kale ay tahay waxaad isticmaalaysaa sel om. Markasta oo ficilkii markasta oo situationka ay soo hormartana leak well ayaad isticmaalaysaa. So waxaan rajaynaa inaad halkaas si fiican u fahanteen. Okay, waxaan dhahnay subjectioner waxa weeyaan xiriiriyo jumlado ayuu isku xiraa markuu noqoto subjection. Sidoo kale mararka qaar laba jumladood ayuu isku xiraa, mararka qaarna erey iyo jumlad ayuu isku xiraa. Situation waa xaalad, reaction waa ficil facilin, reaction waa falcelin, adverbal waa falkaabayaal isu yimaadeen. Adverb markuu noqdo waa falkaabe, laakiin adverbal waa falkaabayaal. Waxaan rajaynayaa in ay fududaato sababtoo ah sida aan u dhahay ama aan u sharaxay haddii aad u fahantaan way idin fududaanaysaa. Marka ugu horreysa waa inaad ogaatid marka aad isticmaalaysid sel om iyo fodi labadaba waxay ka yimaadeen maxay ahayd waxa la yiraahdo subjection ayay ka yimaadeen, likavel oo darforna waxay ka yimaadeen adverbal. Markay noqoto isticmaalka iyo sida loo kala isticmaal likavel iyo sel om waxaa loo isticmaalaa marka ay noqoto xaaladda u logiska ay inta badan ay present garayaan. Midna qaybta hore u logiska noqonaysa, midna qaybta dambe u logiska noqonaysa. Midna qaybta dambe negative noqonaysa, midna qaybta hore negative noqonaysa. Sidoo kale situation iyo waxay kala present garayaan markay noqoto reaction. Fodi iyo darfor iyagana waxay mar walba present garayaan marka xaaladda ay tahay logiska oo ay tahay positive. Tusaaladii aan soo qaata, they are need liver, therefore, I will go out. Xaaladda waa ay fiican tahay, jawigu fiican sidaas darteed banaanka ayaan aadayaa. Waxay cashirka horaan kormaraya. Marka halkan markaad aragtid darfur waxay qaadatay situation ayaa qaadatay isla markaana
positive ayay noqotay. Marka jimlad aragtid oo adoonis jimlad kale inaad ku xiriirso laba jimlad ayaad u dhaxaysa. Labada jimlad dhexdooda waxa galay mar walba waxa ku siinaya jimlada hore. Sababtoo ah jimlada hore waxay ku leedahay situation ay ku siinaysa. Markasta oo jimlada hore ay situation ku siiso waxaad ogaataa inaad isticmaashid sell on iyo for the. En markasta oo jimlada hore ay ku siiso sidoo kale en xaalad ama reaction markay ku siiso waxaad isticmaalaysaa dar for the iyo waxaad isticmaalaysaa like well iyo sell on. So marka waxaad ogaataa sidoo kale hadii ay tahay jimlada hore ama en jimlada hore ay tahay mar walba ay tahay jimlada hore oo ficil ama ay tahay xaalad situation markay tahay waxa isticmaalaysaa therefore iyo for the ayaad isticmaalaysaa. En markasta oo ay tahay jimlada hore ay tahay en maxay ahayday ficil ay tahana en sell on ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale markasta xaalada hore situation tahay xaalad dambe ee negative tahay ama positive tahayna waxaad isticmaalaysaa jimlada la yiraahdo therefore. So waxaan rajaynayaa inaad wax yar ka fahanteen. Hadii wixii su-aalaha aad qabtaan qaybta hoose iigu reeba. Hal mar laguma fahmi karo micnaha inaad jimladaha ay ku jiraan aad akhrisaan ood aragtaan aad ku fahmi kartaan, laakiin ujeedada kale waxay tahay inaad ogaatid logisk iyo u logisk inaad raadisid. Labada hadaad raadisid wax kal dhan waa situationka waa iska imaaneysaa. Waa inaad ogaatid negative markaad gelinayso kuwa aad qaadanayso iyo positive markaad gelinayso inaad qaadan midaad qaadanayso. Waa marka jimlada labaad aad isaysid. Laakiin jimlada hore iyada mar walba waa in ay ku ahaataa ama situation ama ficil labadaas waa inay ku ahaataa. Labadaa midkood hadba midkii hagaayana waa inaad ka fiirsataa cashirkan maanta aan ka hadlay. Aad baa mahadsantihiin ardayda ku xiran janaalkayga. Hadii ay tahay maanta markii kugu horreysay ee janaalkeena aad soo booqatay, markii kugu horreysay dhow subscribe dhe si aad u heshid casharada aan soo dhigno. Haddii aad ka mid tahay ardayda hore ugu xirnaa, sidoo kale soo dhowow like saar si aan u ogaano inaad ka heshay cashirkan. Sidoo kale sii share garaya si dadka weli casharadayda ay gaarin si ay uga faa'iidaystaan sida adigaba aad uga faa'iidaystay janaalkan. Aad baan idin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, ha laga faa'iidaysto sanadka, qorshaha la samaysto, horena ha loo socdo. Asalaamu calaykum.